waraa loo yidhi carraba camal leh wax meelaha qaar laga jecel yahay ayaa meelo kalena aad looga necab yahay oo geeri laga doorbidaa dumarka buuran ama cayilan meelo badan oo dunida ka mida waxaa looga yaqaanaa inay qurux badan yihiin oo ay caafimaad qabaan weliba ay lacag leeyihiin oo yihiin dumar nolol fiican haysta hase ahaatee waddamada reer galbeedka ee horumaray haddii dhowr kiilo kugu biiraan oo aad iska ridi kari weydo gabbal baa kuu dhacay waxaana lagu aqoonsanayaa inaad ka mid tahay dadka adduunka ugu foosha xun ku darso xaaladaada caafimaad iyo noloshaadaba dad badan ayay walaac ku ridaysaa si kastoo xaalku yahayba toddobaadkan ayaa wargeysyada maraykanka qaarkood waxaa lagu soo qoray haweenay 44 jir ah oo looyarkeedii la kulantay waxay u sheegtay inay rabto inay dacwad ku soo oogto labadeeda waalid oo da'doodu aad u weyn tahay waxay sheegtay inay magdhow ka doonayso maadaama siday sheegtay ay iyaga ka raacday foolxumada haweenaydan haddaan xoogaa idiin sifeeyo wax kale oo foolxumo lagu tilmaamaa kama muuqato lixdeeda lixaadba way qabtaa hase ahaatee way buuran tahay baruurteeduna waa nooca aan dhicin ee soomaalidu u taqaano dhalanka amaba in qofku uu dhashay baruurtaasi waxaana sheegtay foolxumadeedii meel ay ka gashay inay laaday sheekadan waxaa soo akhriyey oo aan kala sheekaystay ismaaciil farjar oo haatan stuudiyaha igu wehelaya qiimaha gabadhaasi ay dalbanayso ee magdhowga ahina waa lacag aad u xad dhaafa horta inantan da'deedu waa 44 jir waako waxayna ku nooshahay deegaanka decaanka ku ah filimada hollywoodka ee gobolkan california ee dalkan maraykanka haye marka hooyadeed iyo aabaheed ayay gabadhani doontay inay ilaa $2 million oo lacag ah intay maxkamad saarto inay siiyaan magdhow ah horta ma haystaan reerka talowdo hadda inta inaan halka gaarin islaaniyooday aada u duqaa ayaan arkayay sawiradooda dexoogaaga dhigaalka ugu yaraan makaydkay soo hubisay talobisa qaaraan ha loo gurayisleedaa de si walba ha ahaatee 2 million iyadoo in la siiyo ayay dalbatay marka ujeedada ay maxkamadda u saarayso hooyada iyo aabaheedee $2 million ee dollar ku doonaysa waxa weeye sababto abeti leedahay waan foolxuma marka waxa la weydiiyey marka waay haddaba maxaad dee haddaad foolxun tahay waa maxay dhibaatada iyo marka erantu waxay ka sheekaysay iyana dhibaatooyin badan oo foolxumadeedu ay ku sababtay oo ku kallifaya in ay waalidkeed marka maxkamad la tiigsato oo magdhow ka raadsato marka maxay u dacweynaysaa hadday foolxun tahay odagii islaanta maxay u dacweynaysaa waxay ku leedahay waxay ka mas-uul yihiin oo welibana si dhammaystiran uga mas-uul yihiin dhacdooyin kala duwan oo aan farxad igu abuurin oo isoo maray oo ay ugu horeyso 3 jeer oo la ifuray oo igu kallifay markaa inaan psychological macna maskax ahaan dhibaato isoo gaadho waxyaabaha ay sida aadka u xustay ee halkan ku xustay waxaa ka mid ahaa nin ka midabay tiri wuu indhala'aa markuu i guursaday qalliin baa loo sameeyey 400 buu indhihiisii ama araggiisi usoo noqday aroortii ugu horreysay oo arkay buu ifurayba inta hore foolxumadeeda kama warhayna wuu iska indhalaa intii hore waxaa kaloo kasii daran nin kale bay tiri baa isna ifuray oo maxkamadaan tagnay maxkamadda markaan tagnay xaakimkii wuxuu u sheegay wuxuu yidhi niyow aroor walba markaan soo kaco ee aan arko inantaa iga soo akacday gebigii lalaba isoo qabata dabeedna suuligu ku caradayna wuu matagaa marka inantu waxay tiri arrimahaasi waxay igu keeneen maskaxdayda ayay dhaawac ku keeneen marka qoyskan cuqdad baan ka qaadaytay cuqdad bay ka qaado marka hooyadeed iyo aabaheed oo midna 28 jir yahay midna 27 jir ay tahay ayay marka ay damacday inay maxkamadda la tiigsato marka dacwadii lawyer ma u gudbisay oo ma la qaaday kayskii weli mise way ku tala jirtaa inay tallaabadaa qaado may sheekada waa sheeko imika ay broseskeedii ku jirto weliban intaa kuma koobna oo intii hooyadeed iyo aabaheed dacweyso oo la yidhaahdo ama waad gar leedahay ama waa lagaa gar leeyahay halkaa laguma istaagiyo waxay tiri xitaa haddii macnaha aan gar waayo waxaan samayn doonaa urur u dhaqdhaqaaqa dadka doonaya dadka foosha xun ee doonaya waalidiintooda inay maxkamad saaraan waay dad badan bay tiri waa dhibaatadan haystaan hadli karayn marka urur baan u samaynayaa ururkaasaan isugu keenayaa si waalidiintooda inoo dacweeyaan ururka foolxumayaasha
والدين دو دعويني مركا انانتو والدكيب مو اكتاها يعني او صور كان اركي ايه بوك يرد روكسينيهين او دي سلان دو دوبانو دي دقنا او ايه دو ووين يدونا عيب كلامه الهينا دا انان بورونا صنون بايهين ايه دي اطلطا ان ايه سوق ما اكا ايه لو مكلفوغا مكاد اكتد لبدو دا حدنا انانتاني كمفوغا هو يدي ابي لكن قاب كان اي ادلتي ايو ايه بي انا حريصات شكتا ادو قبو انان ايه ير بوران een marka qab qabka aadna ma foolxo marka dadka qaar u eegta aad iyo aad oo aad saa u daawatid inaad waxaad leedahay inaad maxal luray qaar bay qalanjoon noqon lahaydeen igoon la hadii bacweyna soo xirato inanta magaalada ka dhaqaaqaysay noqon meelo qaar ee meelo qaar inay tagto marka wax laga yaaba xaafad qaali ku nooshahay oo dadkuna wada caatayeen dadka een dadkuna wada qurux badan yihiin oo iyada ka sii qurux badan yihiin marka wax laga yaabo xaafadan ay ku nooshahay ba markaas ay dhibaato ugu wacan inay ka soo guurto way xaafado ay ka qurux badan tahay inay degtaan taas hadiyad marka ismaaciilow inantani markay dacwada qaado maxaa ugu weynay ku dacweynaysa odaygani islaanta meedinka ay fool xumeeyay bay leedahay macnaa dacwada erayga isticmaasho waxa weeye macnaa jeeniska aan ka soo jeeday ee iyagu ay sababto waxaayeen inaan fool xumaado halkaas ayagu dacwadeeda iyadu marka waxa la oran karaa waxay tiri fool xumada idinkaa idin ka raacay marka ucelada hadii dadka lay dhali lahaayeen sida waan ka qurux badnaan sida waan ka qurux badnaan halkaas iyadu adduunkani imika waxaan lacag lagu helinba ma jira ee may shaqo welima bilow iyadoo arintaa ma ka hawl gashay si ay u qurux badnaan lahayd bil lacagta halkii ka doonaysa wax weey 2 million bay xisaabsatay ururkaasi ku sameysanaysa dad kalena hadhow waxba ma garanaysa halkaas ama mashruuc dhan ku jira marka lacagna way helaysaa lacag isku qurxisana way helaysaa bil lacag isku qurxisana way helaysaa waan gartay marka halku imika maraysa arintu arintaas wali way socotaa macaa waxa warbaahinta laakiin aad u soo jiitay in ay dacwada gudagasho dadka aad ma soo jiidan laakiin talaabadan iyo fikradan isku daygan ay ka fikirtay inantaas ayaa dadka oo dhan aad warbaahinta u soo jeestay gaar ahaan warbaahinta gobolka California waan gartay Ismaaciil oo daanu yadaaban dacweyn lahaa haye waxaan ku dacweyn lahaa edeb darada waalidkeedu la imanayso iyo jidkii dadka waxay nabadeen baa naga gadaa aad iyo adina meeshaas wada halaq noqoto oo weliba urur sameysato oo weliba tiraahdo waalidiinta la dacweynaya Oh, my love, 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 oh, my love,